أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتاي مع السند كسو دواد ورقة هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمي إسنين سوكل يسوقضوا بحساسي هاي نوصو سعودوا فضلاً نلاتشوك حق حساسي رئيس الوزارة محمد حسين روبل أعون قبطين حقاً ساري مدح وينا وقتي كدعى محمد عبدالله فرماجو إسلام مركاسنا ميل كستكا حيري إن العقل قارسيو رئيس الوزارة صوماليا محمد حسين روبل أياكو أمري وزارة مالية دا إنيسان بحين كارين لعق أوسان إساقا صو صحيحين إسلام مركاسنا آن أنقلاشا لوغا هايسان ورقاد دا أمر كاللغو بحيي أولو دري وزارة مالية دا سغال كي بشاني أيا وحاسي دوكالي لا أغي سيي حسابيها قودي قدوميها بانجيغا دحي إيو هانتي دورك قودي قرن كاسلا مركاسين ماان تلصوب بانديغا ورقاد داسي ريز الوزارة هيا سي دوكالي سيقار هاي أحييري إن أغلاش اللا أنتي سلا استعمال اللا عكتا هاي أدى IMF إيه قونتا دا دولة دا فدرالك صوماليا أهلو يقانو SDRS Roble ayaa sheegay in iyada oo laga anbaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee dalka marayo iyo baahida loo qabo in tababar dheeraad ah loo yeesho hanaanka qarash bixinta ee dawladda federaalka Soomaaliya ee isticmaalka qoondada lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaan SRDS oo amray wasaaradda maaliyadda ee ay warqadan sida tooska ah ugu socoto in aan la bixin karin wax qarash ah nooc walba ahaatee ilaa ogolaansho laga helo ayuu yiri ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha raashinka ciidamada mashaariicda iyo wixii kale ee qarash lagama maarmaan u ah adeega dawladda waa in marka ay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ka gutaan ogolaansho ka helaan ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka soomaaliya inta aan la bixin wax lacag ah ayuu yiri wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dawladda federaalka soomaaliya ee lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyada oo aan ogolaansho laga helin ra'iisul wasaaraha ma jirto wax iska bedelay shaqada hay'adaha dawladda ee warqadani ku socoto si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa ku macneeyay inuu cunuqabateen xooggan saaray madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo maadaama wasiirka maaliyadda iyo farmaajo saaxiib ay yihiin lacagaha filla soomaaliga lagu qarashgaraynayo waxay ka imaataa inta badan wasaaradda maaliyadda hase ahaatee roble waxa uu yidhi lacag aan aniga saxiixin maaliyadda lagama bixin karo xataa bankiga dhexe farmaajo waa la curyaamiyey hadda kadib waxa uu noqonayaa nin hoos joogo roble haddana soo dhamaaday shir qaybtii hore shir aan la galnay xigeenka hogeyaha guud ee qaramada midoobay marwo aamina maxamed shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha degdegnaanta arrimaha doorashooyinka si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii alla idmo iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha qaramada midoobay ee waddanka jooga iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka arrimahaasaa laga wada hadlay insha allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaasi socdaan inta wafdigu joogo shirar noocaas oo kale aan la sii qabto haddii alla idmo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya xildhibaan mahadsanaad oo afka furtay islamarkaasina dhegta dhiigga u daray fahad yaasiini farmaajo waxa uu yidhi kiiska ikraan inta la malaynayo waa ka wen yahay ayuu yidhi wadahadalladii rooble iyo farmaajo oo gebi ahaanba burburay aan ku horeeyay xildhibaan mahadsanaad oo ka tirsan golaha shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka gaar ahaan khilaafka farmaajii rooble iyo kiiska ikraan tahliil faarax oo uu farmaajo ku dhegan yahay ilaa iminka mahadsanaad oo ka hadlayay wadahadalladii u dambeeyey ayaa shaaca ka qaaday in weli farmaajo uu ku dhegan yahay in maxkamadda laga soo celiyo kiiska ikraan tahliil sidoo kalena uu isagu magacaabo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed farmaajo waa diidayaha in kiiska la baaro isla markaasina waxaaba macquul ahay in uu gabadha asiga wax ka dilay gabadhaasina waxaa la sheegayaa ima la kufsaday ujeedka ayuu ku sheegay in la doonayo in lagu baabi'iyo raadka kiiska ikraan tahliil faarax oo sababay khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada muqdisho
waxa uu yiri farmaajo wuxuu ku dhagan yahay kiiska kan tahliil waa in maxkamadda laga soo celiya si faad loo badbaadiyo taliyahanisa waa inaan anigu soo magacaaba si loo baabiyo raadka kiiska kan tahliil ayuu ku yiri xilibaanka mucaaradka ee mahad salaad sidoo kale wuxuu tilmaamay in kiiska ikraan uu ka weyn yahay inta loo maleeynaayo isla markaasina wararka soo baxaya hadii ay xaqiiqo noqdaan ay ceeb ku tahay dawladnimada iyo filaa Soomaaliya si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo yeeray mahad salaad ayaa loo maleeynaa in farmaajo uu gacantii sabab gabadhaas wax ku dilay isla markaasina ee ba xaqiiq noqonaysa in filaa Soomaaliya ay gacan weyn ku leedahay farmaajo iyo Fahad Yasin ayaa iminka ka dhimanaya in kiiskaasi si xaqiiq ah loo baaro farmaajo waa u diiday in kiiskaasi la baaro si kastaba ha ahaatee mahad salaad waxa uu yiri fadeexad weyn ayaa ku soo food leh farmaajo iyo Fahad Yasin oo ah gacan ku dhiiglayaal dhinaca kale wada hadalladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa shalay u socday madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa lagu kala tagay iyadoo aysan wax natiijo ay ka soo bixin sida ay ila wareedi lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta wada hadallada ayaa u burburay qodobka la xiriira kiiska ikraan tahliil faarax oo ahayd gabar ka tirsan nisa oo lagu tuhmayo gacanta hay-adda iyo habka loo baarayo kiiskeeda farmaajo ayaa ku adkaystay inuu san marnaba ogolaaneynin in kiiska ikraan tahliil faarax lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida halka ra'iisul wasaare roble uu sheegay inuu san marnaba aqbalaynin in kiiskaasi la daboolo oo gabadhaasi iyo qoyskeeda aysan helin cadaalad xaqiiqa ah xubno ku dhowdhow madaxda galmudugga koonfur galbeed oo wada dhexdhexaadnimada ayaa sheegay in ay aad ula yaaban yihiin sababta madaxweynuhu uu cadaaladda ugu diidan yahay ikraan iyo qoyskeeda wararka qaar ayaa sheegaya inay suuragal tahay inuu aad u ilaalinayo taliyihii hore ee Nisa Fahad Yasin ama laga yaabo in kiiska uu madaxweynaha naftiisa lugaha la galo isla markaasina fadeexadda ku soo baxda ummadda Soomaaliyeed iska dhaafay caalamka ay la yaabaan waxaa sidoo kale la isku mari waayey qodob la xiriira cidda noqonaysa taliyaha cusub ee Nisa kadib markii labada taliye ee ay kala magacaabeen Farmaajo iyo Roble la isla ogolaaday in meesha laga wada saaro oo mid cusub la magacaabo Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu doonayo inuu soo magacaabo taliyaha cusub hase yeeshee Roble ayaa soo jeediyay inay ka wada tashadaan si qof lagu wada qanacsan yahay loo magacaabo Farmaajo waxa uu doonayaa in qof asiga gacan saar la leh uu magacaabo isla markaasina raadadkii Fahad Yasin iyo asiga gabi ahaanba hay'adda laga baabiyo laakiin Roble waa samsan yahay ma cadda waxa xigi doono burburka wada hadallada iyo cidda guusha siyaasadeed ay ku soo bixi doonto ra'iisul wasaare Roble ayaa maalmihii tagay dib ugu dhigayay qorshe uu xarunta Nisa ku geyn lahaa taliyaha cusub ee Nisa Bashiir Maxamed Jaamac ayadoo xarunta aageeda ay joogaan ciidanka duufaan ee taageersan Farmaajo halka xarunta ay haystaan ciidanka waran ee taageersan Roble ra'iisul wasaare Roble oo diidan in uu sabab u noqdo isku dhaca ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo in uu weerarka isaga bilaabay ayaa doonay inuu wada hadallada fursad siiyo balse ma cadda tallaabada uu hadda qaadi doono hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Roble uu ku fikirayo qorsho aad u waaweyn dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka